قدوميها قبل كبنادر أنا دغ مقدشو عمر محمود محمد عمر فنيش أيها كولان قارة هو يسل حساب تنها لغة تيما مولادة دقموين كيو ديقا نادا قبل كبنادر كاسيو كرد عي حرون تدولة دهوسي حمر إيما قال ده مقدشو كولان كان أو قبجو كاها قدوميو كحقين كأمن غيو سياسة ده قبل كبنادر أيها قضبادي اللوغة هدلي وحاكمي دهها سوغيدا سوغيدا نبت قليدة دقموين كقبل لدقا لن كمان دورياشا كورتا قرب شدها dib u furista wadooyinka sida sharci darrada ah loo dhistay kor u qaadista nadaafada iyo isku xirka degmooyinka afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar Saalax Dheere ayaa warbaahinta ugu warbixiyay gabagabadii kulanka kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjooga ahaayeen dhamaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ku xigeenadooda iyo xogayaashooda uuna shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho sidoo kale goobjooga ahaa gudoomiyaha ku xigeenka amniga siyaasada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa la isaga xog wareystay wixii u qabsoomay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii tagay iyo caqabadaha horyaalay iyo sida loo wajahayo maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir hadii ay noqon lahayd dhanka amniga nadaafada iyo bilic soo celinta intaba waxaa diirada la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha dhalinyaro isticmaala iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ku hubaysan mindiyo iyo baangado kuwaas oo qayb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho rabshadaha ka dhaca degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala maandooriyaha iyo ka hortaga anshaxumada kuwaas oo dhawaan ka howlgali doona magaalada Muqdisho iyadoo aan furintan ugu faa'iideysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dhalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyadii baangadaha ee rabshadaha ka sameeya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha waalidiintooda in ay caruurtaas gacan ku qabtaan maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gidisan ee amniga iyo weliba hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortaga rabshadaha iyo anshaxumada ay howlgallo baaxadle ka sameyn doonaan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka hortagaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhalinyarada ee dhibaatooyinka ay ka sameeyeen Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.